السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان وا قيب كوشنيرا كوشنير كان ان مانتا كان كوتياريني اي هكا كوتيارسان وحويان كوشنير ان كسميني بوك تيس بوك او لقرايو تيس بوك او لقرايو ان ودقري تقريو كوبا تيس بوك لقلوغو قلن تبيو ان كوشنير كاقاب كاللوقرو مركا كوشنير كان وانو قادني والسو روريي والاقي قوبي لوغو تلقلي كتب كويشنر كل سوري. أمريكا إنك واحد أطلع من هاي أكليه إنه موضوع عن أن دوننا إنه كفتي منه إنه كجهد الله. وقابك SPSS كلوكليه كويشنر كا. هذا إنتينا SPSS أقدبين يا كويشنر كقابك لوكليه. بالواحد نستول تاج دونا إنه شرحت قبل حد دونا كويشنر كل أوروري يا تايتل كلا جهد الله يا موضوع عن وحي هاي. يكوشنير كل أروريي يصيدو كل واحد وقابي دونا فائدة ده كدالان عيسا أردق مركو قلن شبين ايو جامعة ده دقريجي سكوبان هادي يجير دقريجي وكوبان مركو جامعة ده لقى قلن شبين ايو وحالا قرى تسبوك لقو قلن شبينيو وشرطي اه أردق إلا وبوكا لما يستيرو إنانو graduate كرين هين دقريجي سكوبان مركو مهيمة ده أولايا هي بوكو iyo waxyaabaha laga deegan ayo ee laga faa'iideeyo ee hadhow tole mustamaci iyo bulshadii uu buuga ka qoray ay ka faa'iideysanayaan ee anfacaysa ayaynu bil eegi doonaa iyo sababaha aan wali looga faa'iideysan ardaydu buugaagta qoraan ee jaamacadaha ka qoraan ama dowli ahaato ama private ahaato waxa jirta intaas oo kun oo arday oo sanad kasta ka qalin jabisa jaamacadaha oo aan wali بوغاكتي قران تايتل كاي كا قران نوع الدنابا هادو انبا عافماد هادو انبا كنبيا هادو انبا هادو ان مشارع المالقرين تا ما قران يساي سبورت قريان برايفة ديسكو ما سبورت قريان ان قفمتيك الدولات دون ما سبورت قريسو او لايسكو ما تايو چالان چيغا ايو فايدوين كو بوغاسي كهدل ايو انا لغو ابلاي قريو government in dawladda ay ku apply kareysaa wadanka kantiniga ku apply kareysaa oo isku daydo in wax ka bedesho en hadaba waxaan istul taagi doonaa en halka waxaan ka muuqda wax weeye questionnaire-kan wuxuu laga soo diyaariyay title kaas oo chapter 1 iyo chapter 2 iyo chapter 3 laga qoray marka horta bal title-ka ayaynu bil overview ka bixin doonaa innagoo aynan waqti badan ku bixinahayn sharaxaad dheerna siinahayn chapter 1-kii iyo chapter 2-kii iyo chapter 3-kii laakiin overview guud ayaynu ka yar bixin doonaa title-ka and title-ku waa kan waxa uu ka hadlayaa waxa weeyaan the effect of GIS system on land dispute reduction case study-ga amba geographical study amba location of study amba scope si loo yaqaan laga qorayaa equationnaire-kii aynu hadda eegaynay la geeyay lagana soo buuxiyay waa equationnaire-kane waxa weeyaan local government-ii waa dowladaha hoose ee hargeysa Somaliland waa case study-gu waxa weeyaan local government-iga dowladaha hoose ee hargeysa Somaliland and title-ku wuxuu taabanayaa laba qaybood buu qabsanaa sida loo yaqaan wax la yiraahdo IV iyo DV and title-ku waxa weeyaan the effect oo noqonaya si loo go'aamiyo ama loo yareeyo saameynta uu ku keenayso and land dispute reduction oo noqonaya muranka dhulka dhaliyay in la yareeyo muranka dhulka dhaliyay and hataba waa maxay GIS waxa weeye geographical information system the effect of geographical information system on land dispute reduction case study-gana waxa weeyaan hargeysa Soomaaliland and hataba waxa muhiim ah inaynu eegno and geographical information system hadii aad waxaad aragnaa governmentiga dawladda hoose ama local governmentiga oo ku murmaya dhulka ku murmaya maxaa ku dhahdayay magaalada
qaabeynteeda, qurxinteeda, nishqada magaalada, wadooyinka, xaafadaha, istiriidyada, meelaha fars magaalada ah, meelaha gaarka ay dawladdu leedahay, waxyaabahaas oo dhan. Waa qaabkii loo nashqadeyn lahaa, waa qaabkii loo ilaalin lahaa, waa qaabkii populationka amba dadka magaalada degan dhulalkan ay had iyo jeer isku qabsanayaan ee muranka baran badan dhalinaya, waa qaabkii loo yareyn lahaa. Entitlekana waxa uu si guud uga hadlaya waa saameynta uu ku leeyahay GIS-ku yareynta dhulka muranka badan dhaliyay ee local government-iga in halkaas Soomaaliland. Inta ayuu mawduuca amba titleka buudiisa guud ay ka hadlaya ee laga qoray buugan equationeerkiisa aynu halkan ku aragnay ee halka ka muuqdaan. Si fiican haddii aanu fahmay marka titlekii aanu si fiican u sharaxnay titleka buugga laga qorayay sharaxaad yaro kama ka bixinay sawir ahaan bal GIS-ka amba geographical information system-ku marka sawir lagu qaado horta waa software-radaasoo satellite ku xidhan oo dowladaha hoose ay ku shaqeeyaan kaasoo qaabeeya oo nashqadeeya ilaan dhulalka iyo magaalooyinka lagu nashqadeeyo lagu qorxiyo. Sawir ahaan waxaan filayaa inaad si fiican u aragtay oo halkaa kaaga muuqdo GIS wuxuu yahay iyo waxyaabuu qabanayo iyo land dispute-kii reductionkii labadii bay kaaga muuqdaan. Sawir ahaan intaasaa kaaga filan waana sii baari kartaa aqoon ahaan. Haddaba inagu waxaan isdul taagaynaa aynu focuska saarayna waa questionnaire-kii la geeyey local government-iga Hargeysa Soomaaliland ama dowladda hoose Hargeysa Soomaaliland, bal qaabku questionnaire-ku ahaa iyo faa'iidadiisa questionnaire-kaasi faa'iidooyinku leeyahay ayaynu bal iyo isdul taagi doonaa. Haddii jir questionnaire-ka marka la diyaarinayo, questionnaire-ku wuxuu qaybsamaa dhowr qaybood. Questionnaire-kan wuxuu qaybsan yahay afarta qaybood. Qayb kasta waxaa hoos imanaysa 5 su'aalood 6 su'aalood. Marka qaybta koowaad sida halka ka muuqata, qaybta koowaad waxa weeyaan inaan laga hadlo age of respondent, dadka amba age-ka ayaa laga hadlaya. Age of responder ayaa ugu horeeya oo noqonaya 20 above 25 30 above 35 and above. Genderkii male and female, education level and educational level of primary, secondary iyo university others, iyo marital state oo single iyo married iyo others, iyo work experience ka oo loo baahan yahay khibrad intee le'eg u baahan yahay qofka GIS ama qofka dawladda hoose ka shaqeynaya. Khibrad intee le'eg buu haystaa? Ma 1-3 year khibrad uu haystaa? Ma 5-7 year buu haystaa? Ma above the 7 year wax ka sarreeya uu haystaa? Waa qaybta koowaad amba waa part 1 sida loo yaqaan. Part 2 wuxuu ka hadlayaa amba qaybta labaad ay ka hadlaysaa si loo qiimeeyo work to assistant, si loo qiimeeyo the challenge faced the using of GIS in Hargeysa local government. Waxay ka hadlaysaa qaybta labaad si loo qiimeeyo caqabadaha ka hor imaada amba caqabadaha ka hor imanaya adeegsiga GIS ee dawladda hoose. Waxa weeyaan qaybta labaad ee questionnaire-ka. Qaybta waxaa hoos imanaysa 5 su'aalood ayaa hoos imanaysa. Su'aal kasta waxaa lagaga jawaabayaa strong agree, aad baan ugu raacsanahay. Agree waan ku yar raacsanahay, strong disagree aad baan uga soo horjeedaa, disagree waan ka soo horjeedaa, oo 4 qaybood u kala baxaysa. Su'aasha koowaad ee lagu weydiiyey, the GIS expensive, GIS-ku waxa lagu leeyahay aba geographical information system soft in ma garanaysay qaabkan loona shaqeynayo aba qalabkan iyo tiknoolajiyadan la doonayo in lagu maamulka lagu adkeeyo muranka dhulka iyo nashqadiisa iyo waxyaabahaasi sidoo qaystanayaan ma expensive ba. Dhammaan shantaas su'aalood waxay taabanayaan
challenge-ga haysta CIS-ka hargeysa local government-ga ay isti fiican u taabanayaan part 3 oo noqonaysa qaybtii saddexaad waxay ka hadlaysaa qaybtani ciwaankeeda ayaan yar sharxi doonaa qaybtana waxay ka hadlaysaa si loo ogaado doorka ama role-ka of CIS u CIS-ku waa doorka ama roolka CIS-ka ee nidaamka lahaanshaha dhulka ee local government-ga in lagu ogaado doorka ama nidaamka lahaanshaha CIS-ka lagu ogaado local government-ga dhulka dowladda hoose ay leeyihiin qaabka loo ogaanayo dhammaanaygana waxaa laga jawaabaya waxa weeyaan afar su'aalood afartana lix su'aalood baa ka hooseeya su'aal kasta miyaad ku raacsantay mise waad ku diidantay mise gibihanba waad ku wada diintay si gibihanba waad ku raacsan tahay ead kaga jawaabaysaa qaybta afraad oo noqonaysa questionnaire-ka qaybta afraad ee questionnaire-ka wuxuu ka hadlayaa amba waxay taabanaysaa si loo go'aamiyo oo tale lagu soo jeediyo ama tale soo jeedinta si loo go'aamiyo ama recommendation si tale lagu soo jeediyo suurtagalnimada ah dowladaha hoose ee hargeysa somaliland si loo yareeyo maamulka dhulka khilaafka dhaliya si loo go'aamiyo ee loo yareeyo dhulka khilaafka dhaliya ee tala soo jeedinta dowladaha hoose ee hargeysa somaliland ayuu si fiican u taabanaya waxaana hoos imanaya waa shan su'aalood shantaas su'aalood ayaa hoos imanaya questionnaire-ka waxuu ka kooban yahay lix iyo soddon waraaqood buu ka koobnaanaya marka omission oo ka kooban shan su'aalood oo meela lix su'aalood oo meeloo noqonaya 11 su'aalood iyo shan su'aalood oo meeloo noqonaya 19 su'aalood iyo barti wankii qofku kaga jawaabayo levelka aqoontiisa iyo agekiisa iyo inuu maarigeenu sigal yahay taagan yahay iyaga sbirianku leeyahay oo iyaguna shan su'aalood noqonaya wuxuu markaa ka koobnaanaya waxa weeyaan intaasu questionnaire ka koobnaanaya waa waxa weeyaan questionnaire-kii haddaba inagu pointiga inuu abaarayna waxa weeyaan questionnaire kasta oo la qaado oo jaamacada laga diyaariyo oo la geeyo goobihii lagu talagalay oo arday tacab kaga baxaan bugaagtii ka qoraan inaan lagu ablay garayn waddanka oo aan laysku dayin inaa caqabadaha ay ka hadlayaan ardaydaasi la solfi gareeyo ay bugaagtaasi ka hadlayan la solfi gareeyo oo la soo bandhigin oo marka la qoro lagu qalinjabiyo meel la dhigo bartaa lagu ilaawo bartaa lagaga dhaqaaqo aan dib loo isticmaalin waxa weeyaan caqabadaha ugu weyn ee haysta dhanka jaamacadaha iyo waxbarashada ardaygana aan interestkayn in wuxuu qorayna aan wax micnola ka dhigin qaybtan labaad amba baartituuga aynu geli doono waxaynu si fiican ugu sharaxi doonaa aynu inagu doonaynaa questionnaire-ka halka ka muuqda qaabka SPSS-ka loo geliyo SPSS programka loo yaqaan loo geliyo oo loo soo gaabiyey statical package software oo la geliyo questionnaire-ka halka ka muuqda questionnaire-ka halka ka muuqda marka questionnaire-ka halka ka muuqda SPSS-kan ayaanu si fiican u gelinay marka waanu sharaxi doonaa qaabkan u gelinay iyo qaabka ku yimaadeen questionnaire-ka SPSS-ka ku yimaadeen iminka questionnaire-ka SPSS-kan gelinay waa ka muuqda dhammaan waa gelinay su'aalihii soo dhammaayeen insha allah marka qaybteena labaad ayaynu ku sharaxi doonaa questionnaire-ka qaabka SPSS-ka loo geliyo waynu sharaxi doonaa qaybta labaad ayaynu ku sharaxi doonaa waayo waa ku halka ka muuqda iminka isagoo SPSS-ka ku wada jiraan questionnaire-ka kaa qaybta labaad ayaynu ku sharaxi doonaa insha allah bidnillahi kariim qaab